so 5 AM club ku wuxuu ka caawinayaa inaad madaxaaga yar maamuso intaa yar hadaad ka adkaato noloshaad ka adagtahay waxaad ka adagtahay the critic inside niinilaha iyo niiclaha iyo niicleyda ku dhex joogta ee kuu sheegta mar walba inaanay suurageleen waxaad ku fikiraysaa number 1 number 2 waxaad ka adkaanaysaa the critic outside markaad adugu isa soo dhaafteed adugu isa soo fasaxdeed adugu xornimada isa soo siiso qof baa jira aad xornimo inaad ka qaadatahay tahay waa dadka waxay kuu sheegayaan sidaa inaad u dhaqantahay tahay waxay kuu sheegayaan sidaan saxayn iyo sidaa saxda you don't care adigu ma rabtid inaad ruuliska u noolaato you are going to make the rules work for you just because you're at 5 AM club maadaama 5 AM aad u shaqada bilaabato waxaa rabtaa ruuliska inay kuu shaqeeyaan haddaad 7 arrinimo shaqada tagto 5 AM clubna aad ku biirto so shaqa xeerka inaad shaqada 7 timaada doesn't work for you oo aad ka horeysaa xeerka